Assalamu alaikum. So dhawaada asxaabey. Maanta waxaan idin tusdoonaa film Korean action leh, kaasoo soo baxay sanadii 2019, ciwaankiisuna yahay The Dude in Me. Hadaba daawo oo taxaddar. Maalin ayaa Jang oo ah nin gangster u soo baxay inuu makhaayad ka soo qadeeyo. Wuu cuni waayey cuntadii uu dalbaday, waxaana isla markaaba la weydiiyey lacagta. Sidoo kalena wuxuu lacagta ka dhiibay wiil arday ah oo boorsadiisa lacagta soo ilaaway. Intaa kadib gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey. Marka uu damcay inuu waddada ka gudbo, niman ayaa qashinka ka qaadayay goobta, taasina waxay ka dhigtay inuu meesha mari waayo. Halkanina waa meesha ay wax walba ka dhaceen. Intii uu Jang sugayay ragga qashinka qaadayay, ayaa wuxuu go'aansaday inuu ka dego baabuurka oo uu waco gacanyarihiisa Juul. Isla markaasna Kim oo ah arday dhigta dugsiga sare ayaa wuxuu taagnaa cidhifka saqafka kore. Dusha sare ayuu ka soo dhacay wiilkan oo uu ku dul dhacay Jang. Labaduba way miir beeleen, waxaana la geeyey isbitaal. Wax yar kadib Jang miirka ayaa u soo laabtay. Intuu sariirta ka soo degay ayuu isbitaalka dhex wareegay, laakiin wuxuu ogaaday inuu qalad jiro kadib markii uu qof kasta oo isbitaalka joogay uu ugu yeerayay magaca Kim. Aad buu u wareeray ilaa uu arko nin jiifay sariir qolkiisa agtaal. Wuu gartay in ninku uu yahay isaga. Marka uu muraayada eegay ayuu ogaaday inuu ku nool yahay gudaha jirka wiilkan yar. Wuxuu isku dayay inuu qof walba ka dhaadhiciyo inuusan ahayn Kim, laakiin qofna ma rumaysan sababtoo ah dhakhtarku waxa uu sheegay inuu haleelay cudur lagu magacaabo retrograde amnesia. Kadib waxa uu isku dayay inuu jirka wiilkan yar uu isku kor tuuro si uu jirkiisa dib ugu soo laabto, laakiin wuu ku guuldaraystay. Oo markuu sidaas sameynayay, Juul wuxuu soo galay qolka oo wuu xanaaqay markuu arkay wiilkan yar oo wax aan habooneyn sameynaya. Dabadeed waxa uu sheegay inuu ka fogaado haddii kalena uu garaaci doono. Jang, isagoo og in aan waxba samayn karin si uu jirkiisa u soo ceshto, wuxuu ku qasbanaaday inuu ku noolaado nolosha arday dugsiga sare ah. Waxa uu Jang u nool yahay sida nooc cusub oo Kim ah. Maalintii uu iskuulka ku soo noqday, waxa uu la kulmay wax aanu hore ula kulmin. Wuxuu arkay Hyun oo gabdho kale ay dhibayaan. Iskuulka kadib xataa waxaa lagu martiqaaday dagaal, laakiin kani ma ahan Kimkii uu qof walba garanayay ee waa Kim oo leh wadnaha nin gangister ah, kamana cabsan inuu qof walba garaaco. Jang wuxuu la yaabay sababta uu qof walba ula dhaqmayo sidii qof fashilmay. Waxa uu mar kale iskuulka kadib buurta kula kulmay arday kale oo waabsi badan, waxayna israaceen saaxiibkiisa Jay. Markaa wuxuu mid ka mid ah kuwii ardayda u xoog sheeganaysay u sheegay uuna uga digay inuu joojiyo waxa uu wado. Kadib Jang iyo saaxiibkiisa waa ay ka soo tageen ayaga. Intaa kadib Jang wuxuu go'aansaday inuu la kulmo Juul si uu ugu dhaadhiciyo inuu isagu yahay booskiisa. Wuxuu yimaaday xafiiska uu ka shaqeeyo Juul. Juul ma rumaysan marka hore, laakiin Jang wuxuu u sheegay sir walba oo labadooda ka dhexaysa. Kadib Juul wuu rumaystay inuu ninkan yahay booskiisa. Jang ayaa markaas Juul weydiiyey sababta uu booskiisa ugu ilaalinayo isbitaalka. Waxa uu sheegay in maamulaha guud ee shirkada oo uu Jang tartanka la dhexeeyo uu isku dayayo inuu dilo isaga. Maalintii xigtay iskuul kadib, Jang oo Juul taleefan kula hadlaya ayaa isla markaas Hyun ku dhacday, waxaana ka dhacay boombalaheeda yar. Wuxuuna go'aansaday inuu u celiyo. Markii uu dhibayna, layaab ayaa dhacay. Wuxuu arkay in Hyun hooyadeed ay tahay xaaskiisii hore oo ah Sion, oo uu ka doorbiday naag kale. Daqada kadib Jang wuxuu Juul weydiistay caawin si uu u ogaado in Hyun ay gabadhiisa tahay. Waxay soo qaadeen timaha Hyun iyo Jang si ay u tijaabiyaan DNA-gooda. Natiijaduna 99% waxay noqotay gabadhiisa. Waxa uu bilaabay inuu murugoodo maadaama uu horay u xumeeyey Sion iyo gabadhiisa. Markaa wuxuu Juul kala tashaday wax uu samayn karo si uu ugu dhowaado Hyun iyo Sion. Waxaa loo sheegay inuu u baahan yahay inuu beddelo muuqaalkiisa. Markaa waxa uu qorsheynayaa inuu cayilka iska dhimo oo uu isdiyaariyo. Wuxuu marka hore Hyun ku casuumay inay si wada jir ah ula tababartaan tababaraha, kaas oo runtii ahaa Juul. Waxay si joogtaha u sameynayeen jirdhiska iyo xirfada dagaalka. Ugu dambayntii wuu arkay natiijada. Jirkiisu waxa uu noqday mid caata ah oo u muuqda mid cusub. Wuxuu bilaabay inuu isqurxiyo. Wuxuu iska dhigay muraayada ama okiyaalaha, wuxuuna adeegsaday lenis jilicsan. Markaa uma baahna inuu isticmaalo okiyaalihiisa qaabka daran. Muuqaalka cusub ee Jang wuxuu u muuqdaa mid soo jiidasho leh. Qaar badan oo gabdhaha ah waxay bilaabeen inay jeclaadaan isaga. Isla markaasna Hyun waxay ixtiraam ka heshay gabdhii u xoog sheegan jiray. Sion aad ayay ugu mahadcelisay Jang sababtoo ah had iyo jeer wuxuu difaacaa gabadheeda. Waxay Jang si mahadnaq ah ku casuuntay casho.
marka ay wada hadlayeen ayaa waxaa yimaaday nin sarqaansan oo dharbaaxay Sion. Jang wuu carooday wuxuuna la dagaalamay ninkii sarqaansanaa. Isla waqtigaas Sion waxay bilaawday inay ka shekeyso isaga. Waxay aragtay in Kim uu ku hadlayo kuna dhaqmayo ereyadii Jang iyo ficiladiisa. Taasi waxay keentay in Jang uu sharxo qofka dhab ahaantii uu yahay. Wuxuu ka sheekeynayaa sida uu jirkiisa u beddelmay, laakiin Sion kuma kalsoona isaga. Markaa wuxuu sameeyey si lamid ah sidii uu ku sameeyey Jul. Wuxuu u sheegay qalad kasta oo uu ku sameeyey ayada intii ay isqabeen. Ugu dambeyntii Sion way aamintay inay la hadlayso ninkii hadda ka hor ka tegay. Sion aad bay uga xanaaqday isaga maadaama uusan soo raadin muddo dheer, waxayna u sheegtay inuu ka fogaado gabadheeda. Maalintii xigtay Jan iskuul kadib wuxuu la fadhiyaa Hyon. Waxay weydiisay waxa isaga iyo hooyadeed ay ka wada hadlayeen. Hyon waxay sheegtay in hooyadeed ay u sheegtay inaysan mar dambe la kulmin isaga. Intii ay wada hadlayeen, mid ka mid ah ardayda ayaa u yimid, wuxuuna Hyon weydiiyey inay ka soo qayb gasho xaflada dhalashadiisa ee filadooda ka dhacaysa. Hyon way aqbashay martiqaadka, wayna ku faraxsan tahay in ayada oo ay ardayda nici jireen ay ku soo biirto xafladda. Isla waqtigaas Jang wuxuu la kulmay Sion. Wuxuu mar kale raaligelin ka bixiyey wax kasta oo uu ku sameeyey, laakiin Sion waxay u malaynaysaa inuusan waxba beddeli karin. Sion iyada ayaa korsatay gabadheeda Hyon, halka isaguna uusan daryeelin. Waxay sidoo kale u malaynaysaa in haddii isbeddelka jirkiisa uusan dhici lahayn, uusan weligii soo raadin lahayn ayada. Markaa waxay go'aansatay inay ka tagto Jang, laakiin Jang gacanta ayuu ka qabtay oo uu baryey. Taasina Sion way ka xanaanjisay oo way dharbaxday. Waxay doonaysaa inay u geyso booliiska. Intii ay Jang dibadda u soo jiidaysay, Jang waxaa soo wacay Jay. Wuxuu sheegay in Hyon ay xaalad xun ku jirto. Jang isla markiiba uu ka tagay Sion, wuxuuna yimid halka ay xafladdu ka dhacaysay. Wuxuu arkay Hyon oo ay wiilasha ku hareereysan yihiin oo ay foodeenayaan. Waxa uu dareemay in Hyon ay u baahan tahay caawimaad. Jang iyo wiilashii waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Nasiib wanaag, Jang iyo Hyon labaduba hore ayay u soo barteen xirfada dagaalka. Markaa waxay garaaceen wiilashii oo dhan oo ayna ka soo tageen fillada. Jul wuxuu Jang ogeysiiyey in xaaska Jan ay xiriir leedahay ninka uu la tartamayo oo ah maamulihiisa. Markaa wuxuu warqad u qoray ninka shirkada leh oo ah xaaskiisa aabaheed. Isaga waxa uu sheegay inuu yahay dhibanaha, xaaskiisana ay nin kale shirqool kula jirto. Si lama filaan ah, Kim wuxuu ka soo kacay koomada. Kim hadda wuxuu ku nool yahay gudaha jirka gangisterka. Kadib wuxuu ku soo noqday gurigiisa oo uu la kulmay aabihiisa Jiong. Laakiin Jiong ma rumaysana inuu ninkan yahay wiilkiisa. Nasiib wanaag, Jang ayaa markaas ku soo laabtay guriga. Halkaas ayay Jang iyo Kim ku kulmeen markii ugu horreysay kadib markii ay isku dhaceen. Waxay u sharaxeen Jiong waxa runtii ayaga ku dhacay. Intaa kadib waxay ku heshiiyeen inay iscaawiyaan. Waxay qorsheeyeen inay Sion kula kulmaan maqaayadeeda. Kadib markay yimaadeenna, Ben ayay u sheegeen Sion oo ay ku yidhaahdeen dib ayaan u kala beddelanayay jirkeena. Laakiin maamulaha iyo kaaliyaashiisa ayaa soo galay maqaayadda. Waxay arkeen Jan oo ayna isku dayeen inay dilaan. Jang ayaa ku amray Kim iyo Sion inay ku dhuuntaan jikada. Dhibaatadooda ayuu soo afjaray oo uu la dagaalamay maamulaha iyo wixii la socday wayna carareen. Sion waxay cafisay Jang waxayna diyaar u tahay inay aqbasho inay nolosheeda hore ku laabato. Mulkiilaha shirkada ayaa Jang casuumay. Wuxuu rabaa inuu cadeeyo warqadda uu soo diray. Markuu arkay Jang inuu yahay dhibanaha, wuxuu doonayaa inuu dalacsiiyo. Laakiin Jang oo dhab ahaantii Kim ah waqtigaas, wuu diiday sababtoo ah ma yaqaano waxa uu yidhaahdo. Markuu Jang la kulmay Kim, Jang wuxuu ugu mahad celiyey go'aankiisa. Wuxuu dareemay nafis, maadaama uu horay gangister dambiil ah u ahaa. Nasiib daro, Jang xaaskiisa ayaa qorsheynaysa inay gaari ku dhufato ayaga. Laakiin Jang wuu ka warqabaa xaaladda xaaskiisa. Wuxuu badbaadiyey Kim oo isaga ayuu ku dhacay baabuurka. Si xunna ayuu u dhaawacmay, waxaana loo qaaday isbitaalka. Marka uu Jang sariirta saaran yahay, Kimna dhulka ayuu ku dhacay oo uu miyir daboolmay. Jang iyo Kim labaduba waxay si lama filaan ah ugu kala noqdeen jirkooda. Dhammaadka filimka, waxaynu aragnaa Kim oo iskuulka ku laabtay, Jangna wuxuu xaaskiisa Sion u iibiyey dukaan weyn. Dhammaantood meesha ayay ka wada shaqaynayeen. Subscribe saar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalkan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.